مركز أديك ثمان دقائق بعد أنا كأفر بالوتان مغلن وأردنا مركز هاتن إذا ميدان مشهور تغنى ولا حتى واجد دي بحقوط بس أنا نفوجرين حليمة أو ميد حليمة مسلا الله أن حريص مشيان كسوق عندي هبينك حتى ودوق وينو بركيق وعبسنا هبينك مشي يكون ميد بردي مالن توا تيلك قلب تيد بان ميد كمشي قانا عصنا ديره ياسين عبد الله حسن يعرورتي سادة هي طبعا صراحة رأيك جورين جوريان كديمركي على شباب يدلين حاسكي سحليم حسين أو نور أو مغايت كل هاد ديان كان على شباب أيام مركي يقفسين ديان كوركولا نشبة لذا دحه أيام مال فجارة كود دلين حليم أو هي تويشن عرور أحكرستا وأفر كم إذا هين قبله وحين مدك بدن أفر لبعتن سعدي دن هين إلا عصو gurigan in la furo oo la adeegsado ama la dago ama wax uu lagu qabsado waxa ugu dambeeyay 2009kii waxay ahayd maqaayad deegaanka caanka ah waxa ku ganacsan jirtay Allahu naxariistay Xaliime Xuseen oo Nuur Cade al shabaab markii ay halkan soo galeen ayay gabadhaasi dileen Xaliime Allahu naxariistay maalintaas ayuu wadaadkii qabay iska xiray gurigan ilaa hadduu xiran yahay waxa lagu ma qabto haduu jeedin inuu daxalaystay inuu burburay sababtoo ah wuxuu ku sheegay inu nacay inu xasuus galo oo soo xasuuto xaaskiisi al shabaab markii ay soo galeen deegaankan ayay gabadhaas iyo qof kale oo dumar ah oo xaamil ah ay qabteen qofkii dumarka ahaa ee kale xaamil ah way soo daayeen laakiin Xaliime Xuseen oo Nuur Cade meel banaanka magaalada ka ah ayay afar baalood ku dhufteen waxaana sawsatay in maqaayadeed ay ka cunteen jireen ragga ciidamada dawladda ama ciidamada deegaanka amaba kooxii al shabaab isdiidanayeen sidaas ayay ku geeriyootay maanta waxaan ka sheekeyn doonaa waan dib u xusan doonaa Allah uu xariistay gabadhaas iyo waayeheedii iyo gurigan wax uu xiray had iyo waranta Allah uu xariistay ee dhibaatadii meeshaan qoyska ka soo gaartay oo gabadha lagu dilay iyo waqtigaas dib u xusan wallahi dib u xusuusan karaa laakiin adiga xilli oo maratay aliga soo wareegay dhowr ah balse anaga markaas ay tahay ma xusuusan karno anagu macna aan kuna filinin ayay fujiyaas nagu timid markaas taad ma soo arkayso aniga hadda ka qaxay la markaa xatay ma soo laan xafadi turid gees kalaanka degan hadda maalintii la dilay sidii looga qaxay xafadeed ilaa hadda cid ku soo laabad ma jirto haddana inaan macal ciyaalkeed macal ananga qof walba meel ka degta marka dhibaatooyin ku dhacday saasan qabta inaan kala hadno ma qasa amaleed markay iimaanay adiga laba saac oo subax amaleeyay laba saac amaleeyay adiga hal saac amaleeyay dadka xagga isugu geeyeen xogay muhaadaro u qabteen oo muhaadareen dad badan ay tilmaanteen dadka markaas way ay rabeen oo dhowrtu ma qofad gaaray ay ka rabeen meesha ka tilmaanteen waa waayeen labada qof ay ka wateen meesha gabadhaan la yiri Xaliime Xuseen oo Cade iyo Kutub Maxamed Garan Kutub markaas waxay eeday gabar oo xaamil ah oo miskiina xag hadii la geeyo waxa dhan gabadha xaamilaha ma dilan camal goob xilligeeda dhiman ma ogsanta marka adiga 10 daqiiqo ka bacad aniga afar baalootan maqlan oo aradne marka tan idoo meedan meesha ugu tagno wili xatee waga dib wax ku dambaysan aan nafku jirin Xaliime oo meed Xaliime sina Allah uu naxariistay meeshaan ka soo qaadnay habeenkii xatee waa duug weyno markii waa cabsannay habeenkii meeshii ku meed baraday maalintii waa tiile galabtii dambaan midkii meeshii qaadnaa asna diray maxaa laga baqay maxaa loo duubay ku soo laabtan macnaha ay waxay dhahay mugdad ay ku dilin meel xagga warshada kale saddexna ku dilin meeshooda waxay la afar maal afar bin meeshiilin marka ay yina qofti taabato noo mudada dilin ayna saas awgeeda isaga dhaafnaanka ma taaban adiga habeenkii maalintii meeshii ku gashay habeenkii meeshii ku meed baraday subaxii dambaan ka qaadan aan asna mid kiin maxay qaban jirtaa Allahu naxariisto Allahu naxariisto waxay gabadho ilmeeda korsato xaaska lagu ku dadaalata shaqadeeda waxay maqayd maxay sawsta marka sawtu ma lagu sheegay maxaa maqash maya macna hadda oo waxay ku sheegay ayaga oo maqariim ayaga waxay dhahayn tuugada oo timaada wadanka oo macal wixii ba adiga oo mugta wixii aba dawlad ku saal loo dhan aba dawlad ayaga tuugay dhahayn dadkaas markay yimaadeen gabadha gabadha iska fiican oo iska furfurnaa ayay markay yimaadeen meeshii cunto ku sii jirtay markii ay ka bacay waa gabadha jirtay marna inuu yimaadeen marti qaad jirtay dhowr maalmo markay meeshii ku marti qaaday ay maqleen saas awgadii
ياسين عبد الله حسن يعرورتيسا دلك هويدا غوريغا كدب كليا كما عرارين غوريغي اي كون نولايين اي سيدو كلو وخي كا هيامين غودان ديغان كان انكستو عرورت اي ديدين اني دب ugu laabtaan isaga bilooyin kadib ayuu ku soo laabtay deegaankii waxaana u qorsheysan in 13 sano kadib ku noolaanin gurigan oo wali xasuus ku leh sidoo kale waxa uu ii sheegay in ay dhibeyso ka sheekeynta falkii maalintaas dhacay ma gurigan adiga waxa uu guurt inaad ogaatid inaad xasuusato dirtid miy halkaan uga baxday aniga markii la dilarta ku markii ugu horeeyay 3 bilood soo ma istaagan tulid oo qodna soo ma la istaagay haddan imin ma way macnaa inaan geesiga tulid ka diga maadaama shacabka deegaanka aan kamid ahay waxaan door bidan oo xagga iska dego meeshaas oo aan xaafada aan soo marayn barkii waxa badan soo xasuusay markaas saas awgeedna xagga ugu degan way hay waxa u daran baa ahayd marka Allah u naxariisto gabadhaas kiri hadda laga xasuusta wax deegaankan ay si bareer u dileen deegaankan taasan ka cabsan aan ka dileen wali saameyn ku leh dhacas waxa ka shakiso ku jirta aad waliba dhawlaashay ahayd hay'adda xaaskii ahayd oo maagtay aad haddana qof oo soo dadka shacabka soo jiidashay banay ahayd markaa maadaama Allah u naxariistay iska marxuuntaan waxa ay gurigeeda iyo waxeeda inaan qaab nidaam ku jiifnaa waxa ay sii wadeen nidaam hadda maxaa ka sameeyaysan guriga marka maxaan ka sameeyaa karaa 4 sano oo xiran yahay inuu barti isaga burbur aniga waxaan ahayn ilaa hadda uma hayn waxna cafiyay markii macnaha hadii ilmihiidi ka tageen aniga aan ka tagay aabe isaga oo soo dhinta aabe joog hooyada imatay yaa dhisaaya marka saa isaga burbur waxa dhamaaya ma ina la dhisina loo awoodin mise waa la rabin ma waa la awooda macnaha ee dadka laakiin waaga waxa ku programsan xogay waaga waxa ku dambeeya xasuustay ku dambeysay wali hadda isweydiinay ciyaalkani qof hadda macnaha dhahays arri xaafada hoysal dhaha dilida qof inay meesha ku soo laabato ilaa hadda la leeyahay anaga al shabaab nabar xanuun badan ayay ku reebeen dhamaan deegaanadii ay ka talin jireen waxa uu qofkii taga ku soo arkayaa dhacdooyin urkuta la xambaarsan kuwaas oo waligood aan ka bixi doonin qalbiyada dadka ee si dhabta ah u saameysay Marian maxaa rabtaa hayaa waa bilaabta ma diyaar baa raashinka ma bakarin macbuudko maxaad ka wadaa ma balay jacle ee fasir marabtidno oo haddan ku fahmay marwa fatilati center waa rumaynta riyadeena kuma garan marwa waa xarunta kaliya ee ka dhabayn karta riyadeena afkaaga caana qabo lagu qabay